مردو لسو جب جبينا يا قريب كم دا إن كل ما ذي ما أنت لقوا بالانسان هل كان هنا كذا عام أو دم هذا السويرة هذا صف كهاري أما فرونت لاين ستيتس وها قريب تهاري كل ما ذا سهاين كل ما نحمر يا تليا شع إذا ما ذا دلك صف كهاري السويرة هذا الصومالي هرك عيسو وها كم دا دلك كينيا إثيوبيا يا جيبوتي سيدان هرو شجعنا نعم وصحف ذلك كان يجوهري ساكة وصوب حينا وحن كل شجعنا إن شركة وسلك كهايو شر ماذا حد لفلا يبرين وكذا مجال ذي مقدشو مركز تلياشة قيبتها تلياشة ومر له لسوق بجبينا وها أنت بدن ديرد اللي جوس عري وذا شقين تا يسكاش جاين لديجو استراتيجية متع أو إليهن إذا ماذا دلال كان صف كور وكوأدن هول جلده حاتن دولة فدرال كسومالي كبدو قيبو بدن ودل كسومالي waxaa la isla gartay maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo san aheyn mid ku kooban dal kaliya in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mid la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortagayaan oo lagu dhameystiray howlgaladan ay markaas yeeshaan waxaa marka la soo gabagabeeyay shirkan haatan taliyaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline states ka ama wadamada safka hore waxa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha bari ay ka doodi lahaayeen isla markaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara isla markaasna howlgal kasta oo la fil oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan la isku yiraahdo safka hore ujeedka hadii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay dalalka intooda badan waxa hatan muuqda inay sameynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah halka inta badan geeska afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale marka rajada ka jirta waxay tahay in marka howlgaladan soomaaliya ka socda la soo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajahi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amniga haatan muuqda meesha looga saaro hambalyo ayaan marka la u dirinaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada gaar ahaan deegaanada galmudug iyo hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray deegaanada xigi doona sida madaxweynaha hore uu sheegayna waxaa ka mid ah koonfur galbeed iyo jubbaland oo durba ay haatan howlgallo ka socdaan marka isku dar amaba marka isku geyno waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan soomaaliya ka socda loo arka inuu yahay howlgal amniga soomaaliya keliya aan ku koobnayn balse dan ay ugu jirto wadamada kale ee ku yaala gobolkan طبعا دولته وحي سو سارتي ور قرال اه او اي شعبك الصوماليد او دارنيسو ان حديدات دقدقاقودا اما با حيرادها لو سو رغيو دوليماديدا سبب امني يو قيمين لا سمي او قيد ايان تاسي لو سمي ما دام ما ارينتاني اما با شركان ويا شير مهم واه امنيغا لنا دونايو ان مستقبلك Soomaali ama ba amniga gobolkan looga arinsanay waxa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood ee loo cudur daaro shacabka Soomaaliyeed waan dareemayna culayskaasi waan la qaadayna culayskaasi jira laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dawladdu ay qaado talaabo noocaas ah waxaan filayaa in jawaabteedu hore aad dhageysatay oo aan eray qiimeyn la sameeyay darteeda ayaa sababo amni darteeda ayaa loo sameeyay oo qiimeyntaasi ay ka soo baxday natiijada marka waa dareemi kartaa marka ay howlo amni jiraan inaysan jirin sharaxaad dheeraad oo aan ka ahayn qiimeyntaasi la sameeyay dadka lala wadaago go-aan kale la qaato